walaalkeen gabadha maxaa ku sameeynaa gabadha maxaa ku sameeynaa ma ahe inta nagu limaano meeshaan nagowada walaalkii inta bixin gabadha laba ka kacino hey walaalka maxaa dhahay anaga dumarka gacan uma qaadnayna keen wax yar isuga gabadhii sida indhaha ku tira aabaaya u tirin ee aabaaga cisho dagaalkaan ugu jirtiina joojiya dadkan abeega u dhaarnaya maxaa sameeyaa hay wiilkay wax walba shaqo ala gabadheeda gabadheeda maxaa kugu dhacay aabo aabo ma fiican tahay gabadheedu waa fiicanahay maxaa kugu dhacay ma fiican tahay aabo kuu yimaaday kuway imaadeen aabo kuu indhaha wax yeg shubayay maxay soo doonayaan haddana gabadheeda aabo adey ku dili rawaana aabo gabadheeda aanay ma dilayaan adamay wax ku gaarsiyeen maya aabo gabadheedu kuwaas waa balan inaa hal hal u dilaa gabadheedu aabo kuwaas ka daawey ka badan yihiin aabo haday iga badan yihiin balan aan ka qaado waay kuwaas hal hal inaa u dhameeyaa gabadheedu aabo iska dhaaf dadkaas wi ka badan yihiin man iska celi kartid ana aabahaaga soo dhaafno ugu kalsoonaa gabadheedu anaa ku tusaayo kuwaas inaa hal hal u dhameeyaa walaashaada kuwaasaan u galay araba hal hal inaa u soo dilo aabo saama ku bixi aabo saana ku baxa aabo wax yaris hey maxaa dhacay wiilkay aabo kan xiro kana hay wiilkay xir ku ahay aabo dadka salaalu soo dhameey walaalka weyn dhulka daraad cabireen ee duena noo u maada daas ka dhaafna ka waran siisay arintaada dhan waa ogaa in aad qaska wadidno soo gaaray walaalka anima iga shakisi ka shakisi male laakiin maalmaan oo soo dhacay ariga dareem weyn walaalka weyn shakigan dhaxdeen ka bilaawdo muxuu yahay walaal shaki wax la dhaahay ma jiray ee maalmaha hooshiisa gaabis ku imaaday waa kuwaana hadda maxaa sameeyaa qaabkay u dilaa dadkan walaalka ani hoos u dhac igu ma imaan ee ninkan hadalkiisa qaadanaysa walaalka taleefan ay ku soo dhacay halo amuu arki lay hay shaqo muhiim ah isoo baxday adna keen idinka weliina si qabsada saaxiibow ninkaanaaba nacay walaal siisay midkeen aad warniyo midkan daw dhilifka oo walaalka weyn la socdaa nacayniyo labadaas way baxeen labadan inaa u dhameeyay waay walaalka weyn wuxuu ku diri shaqada ah warsiidaanika warnikan aan laga seen walaalka inaa u soo sheego waay walaal kuma anto dhansa u garee ay waad daalay iska daana wacaye walaal kuma wax kugu dhacay ii sheeg walaalka jicelo wala dili jicelo wala dili ah jicelo hadda lay kasoo tagin sidee loo dilaa ninka ama qorshe leh wataan wariya jicelo ya dili ii sheeg waxa jicelo wala dili soo kuma din siise walaal kuma gacan u qaade amus ii sheeg qofka dil jicelo walaal kuma aqaan qofka dili ma isbixinaysa midaas ee qofka dilay sheeg amus soo kuma din maxaa hadalkaan meeq qof ay idin soo weerarto walaalka hal qof waa wariya qosolka maxuu yahay walaalka arbaashadan ay ugu dhufano samaxata iga amus warkaagu ugu batay idinkoo laba ee su'aal qof idin dila yaa waa ninkaas walaal kuma aqaan maas garowti okay nakeena walaalka inta lagu dil inta joog aabay inta jooga leedahay inta wax joogina ma leh walaalkii aamin inta lagu dil jicelo ninkana inta ka soo baxay inta ayaa lagu dil ayaa dhusa wax yaalana ma la siisay ma nagu ciyaaray macna okay jicelo adoo inta meedkiisa adaa ka rawaa aab dadkaas way ka badan yihiin ma iska dhaaftid gabadheedii hadda hal qof aa dilay saddex qof aa ii hartay saddexdaas qof anigoo dilinna mana sanayo gabadheeda oo aabe waa mahadsantahay wiilkaygii aabe laakiin maxaa uu mahadcelinay wiilkaygi man laa yashkuru naasa laa yashkurullah aabe maxaa lay waraa wiilkaygi waxaa laga wadaa qofkan dadka uma hadcelinin ilaahay uma mahadceliyo walaalku iga shikii jicelona aan midilin jicelo meedkiis intee ka helaan adivitaah jicelo yaa dilay kula tahay walaalka siisay warkiisa iguma socdaanin sabab jicelo waa la dilay ninka dilin lama yaqaan wax macquul ma ataa walaalka yee kula tahay inuu dilay walaalka
إن ندل وحكورة صورت ميت كيس إن لعركو أنا جشك أي أي جلعي مفروض أشك يوكو جل ولعركو أذا جا مالنتي نسوي رأي أي جبر إندوشة إنه دل على جيابا أذا جا استعبان كأحم دل كرو يا دل كرو يا دل كرو أذا جي لعمو دل إنه أتجوا مايا أرنتاس مايا رسن كرنو إنه غريز وقتنا نكين ولعركو نكاس غريز داتك نمعك فايزي ninkaas gurigiisa marka tagno wax aad ina keen la lagay waan keen odayga moogala miswaas ka dafa laakiin kili waas kala wani ninkaan gurigiisa hadda wax aad ina ka weyn maxaan wax leh walaalkaan walaalkaan maxay isoo jeedo walaalka mulci se fiiri laakiin si se ma halkaan ka soo dhaw walaalka shaki aan ka sii qabno roon waan ورال نمبر 4 دي جي سي ويلكي ولا شاده هردوس قيلاده دافيا هاي اب اني غوا بخربا ولا شاده سيو هاي ولالك صباح وناكسن محيت وقتي اسعتد اصبح وناكسن اليس ولالك هردا الى تكت هاي تاسا قدام بيس ارما سي سي محيغا هسا ولالك نكاس ولا وجيله مس اني اسو كرسنا وا ها وارنت انكاس وا مس اسو كرسنا لكن مركو يمادو كشلاينا walaal kisiisi oo imaade hay walaalka salaantaada mar waa maxay la wajiilnimada ay la dhaqmeysay hay walaalka la wajiilnimada ka hadlays maxay tahay hay hay waxba arko ya be aba walba aad sameeyso ogtay maxasan oo hadlays siisi walaalka aniga oo daacad ee mar walba xajacsha ku sameey maxay igu shikisa ala gabadheeda maxaa kugu dhacay ala baay maxaa kugu dhacay anuma ugu qeylinaysa siisi idey adma aanay dali walaalka siise shakiga ka qabnaa doono aad aad u jeedo iska dhaaf siise iska baa ala gabadheeda waxa ku dhacay aab wax ma arkoya gabadheeda wax ma arkoosa aabo abaay wax ma arkoosa aabo ma qaba saddex waay dadka maanta sidaana ii galay anoo daacad u ahay wax walba ahaato inaa nafteeda hormariyo waay gabadhaas miskiintana indhaa wax ugu shubno inaa soo raal geliyo waay alxamdulillaah daab gabadheeda waxa arkaysid aabo ah gabadheeda xalooneysa gabadheeda farxada la oonoya aabo inay indhay ii soo laabteen ilaahay ka suku ala soo booha gabadhii xafdada inaad tago waa soo raal geliyay iyadii qoyskeedii aabaheed abtaani waan soo gali karaa iska soo gal adiga miya gurigeega maxaa ka soo doontay saartin ii garaac qaladka aniga idinka galay wah gabadha idin nool meeno say wax ku aragtay maxaa la fikiraysaa ii jawaab gurigeega maxaa ku keenay waxaa la fikiraysaa indheegina ii soo laabteen alaya bantaamiya indhaaga de ku soo laabteen alxamdulillaah waxa uu maad inaa idin raali geliyo raali gelinkaaga ma baaniya albaabka iska bax gabadheeda qof raali gelinkoogu imaad lama bariyo fadhiisa wiilkeeda fadhiisa gabadheeda wiilkeyga raali gelintaada waa qaadanay balse ii sheeg sababta gabadheeda indhaha waxaaga shubteen abdi say wax u dhex aanaa kuu sheegaa walaalka gabadhaas daa jeceshaa u sheegano walaalka daahana hortiis dafanaa joo gabadhaas inta lagaa guursan iska guurso intaa guursanin jecelina u sheegtaa ka horeyso anigana gabadhaan qaabkii aa uga hortag laaya ka horeysanaa walaalku waa tan ay ka fakanin okay hay garabte walaalay maalmaan dhana ku raadiyay inaa ku aroosaaro waa diyaar muuta warnikan dayni warniyo ninkan jecel ma yaqaaniyo waa qalbi adag yahay taana tan ka saguri soo hadal qaaday orfa ala jaan qaad yaray maxay qaldan oo igu diideysa
نوعه كل إنديق مقبتاني كرتك سعه إنت أنا أقو أركت بالم واي إنا قفضن بأقو أركين هو عبسين يا أملينا إنت زير مقبت إيدي إنده وطيري عبنين كسوينة قعد قوستا إنت لقي هلي كرا عبتي كفتير حقا سكتالو أبدية